السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وبرنامج كان جناحسقة إيه مركلة حتكسر دواتان برنامج كان جناحسقة ويا هذه جورين لسوع تيسو أنا جوه باقي لا أنت بدن برنامج وحيدين كجي مادة مجال هذا الله سعانات إحرن تقبل قصال وحدنا كده هاتان تي في جن عالم يجسوا مع النيوز تي في barnaamijkeena maanta waxaanu ku booqanay meherada dhowr ah oo ku yaala magaalada Laascaanood waxaanu daawadayaal aynaan ilduufayn sanadihii u dambeeyay isbeddelay dhaqdhaqaaq ganacsi ee ka jira magaalada Laascaanood wuxuu tubta toosan ay dadweynaha ka ganacsada ganacsiga magaalada Laascaanood ay cagta saareen dhowrkii sano ee u dambeeyay iyagoo fahmay siyaabaha kala duwan ee loo ganacsado haddii aad suuqa Laascaanood indhay indhayso waxaad arkaysaa dadku inay ku jiraan tartan ganacsi isla markaana ganacsigoodu uu kala duwan yahay ayaamihii u dambeeyay waxaa la dareemayay kala duwanaansho ganacsi sanadihii u dambeeyay san sheegay waxaa jira kobac dhaqaale oo ay sameynayaan dadka ku nool magaalada Laascaanood guuxa dadweynaha ayaamihii u dambeeyay wuxuu ahaa hanqaltaaga ay dadku u hanqaltaagayaan shirkado dhowr ah oo dhawaan magaalada ka hirgeli doona oo ay weliba hormuud ka tahay shirkada korontada bixin doonta isla markaana noqon doonta shirkada labaad ee korontada siisa magaalada Laascaanood Jabuutaawi Solar Energy walow aysan weli hirgelin haddana waxay sameysay xayeysiisyo ay ku soo jiidanayso dadweynaha isla markaana ay ku sheegayso inay jamin doonto korontada iyadoo shirkadii weyneed ee Lasco ay weli yadu sii jirto dhanka kale waxaa kaloo jira in magaalada dhowaan laga hirgelin doono local TV amba muuqbaahiye laga daawado magaalada Laascaanood gudaheeda haddaba markaad isku soo xooriso arrimahaas oo idil waxay u muuqdaan inuu jiro kobac dhaqaale oo hirgelaya amba tubti toosnayd qaadaya kana jira magaalada Laascaanood inaad samaysaa dhaqaale waxay muhiim u tahay naftaada ta qoyskaaga iyo weliba ta qarankaaga waayahay marka aad dhex marto meheradaha ka jira magaalada Laascaanood isla markaana lagu gado ganacsiyada kala duwan waa kuwa indhahaaga soo jiidanaya isla markaana haya ashiya kala duwan oo midaba nooc yahay mulkiilayaasha amba shaqaalaha inta badan ka hawlgalaya meheradahaasi waa kuwo kala duldhacaya soo dhaweyn isla markaana kuu sheegaya inay dadweynahooda gacan ku siin doonaan sidii ay ugu jabin lahaayeen alaabaadka kala duwan ee laga iibsan doono waxaan mikrofoonka la dhex qaaday meheradahaasi waa kuwan mulkiilayaasha iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha oo inooga warbixinaya hilaac waa carwo lagu gado qalabka guryaha ee kala duwan qalabkaasi oo ah mid dalka gudihiisa lagu sameeyo iyo weliba qaar ay kasoo dejistaan dalka dibaddiisa carwada hilaac sida lay sheegay waxay howlgalaysay muddo ku dhow 15 sano isla markaana ay ka haqabtiraysay dadweynaha magaalada Laascaanood qalabka guryaha la dhigto ee kala duwan maamulaha cabdiraxmaan maxamuud maxamed master ciraab oo ka waramaya xaaladda guud ee meheradiisa intii ay soo jirtay iyo weliba shaqada haatan ay hayaan waxyaalahan iibinna waxaa ka mid a waxyaalahan kuu sheegay agabka guriga oo dhammaystiran oo aad aragtaan xilli maxrado badan iyo waqtiyo badan nala soo maray ilaa 2011 waan wadnay waqtiga heerka marku keenay haddana waan sii wadanaa waxyaalaha aan ii sheegay waxaa ka mid a waxaa agabka guriga yaalla waxyaalaha dhismaha taangida biyaha orjinada sariraha dalka maxalliga aan sameyno kuwan dibadda aan turkiga jaynaha labadaba ka keenno agabka dhammaystiran hadda waanu haynaa wallahi hadda dadku way kasii socdaan markii hore xoogga waxaan saari jirnay kuwa dalka lagu sameeyo laakiin hadda dadka 91 reer baa ogolba waxa dalka lagu sameeyo wixii kale waa laga gudbo waxyaalaha alaabtaan ahayn ee kale dibadda ka timaaday dadku ay tixgeliyaan oo rabaan thank you
ا